أبوان عرب جولد محمد أو كم إذا أبوانين تصومالي ده أيام ما أنت وعذرك موجسي بندق بوجاك تي مقالة هرجيسة يلا تدوين هي أتكو ترى ده بناء كسوق قريب قري هرجيسة بوك فير أي لو دكتي ما سوين يا جبايو نحر يو ولي بمرتاح بارسن أبوان ده السوقان تغض بغض بينسا أي واحد مركي وجوه الرئيس بقى كوفي لو ضاي تجاي دلال كاي عروم تي ندوي هاي سوق قران يكون مدان أنا أقول لكن هدي لي ودي هبي رمان هيدن ما هي سعد ما شوقين halkan marka ka tagay waa igu dambeysay wax ka soo dhadhama wax ka soo udgoon wax ka soo qurux badan wax ka soo macaan wax ka soo ku faraxdo waxaan isuul u fiirsaday dadka wajigooda iyo jawigooda dadku maalinta Soomaali weeg la qamaray ay soo buuxiyaan golaha soo amiraano intaasay nafis ka dhigtaan iyo marka hawlo kale oo la mid ah ay ka soo kala urudi jiro marka dadkaasi waxaan idin gabadh ba dad qof kasta waxa weydiiyey dad maxay la faraxsanaa la yiree la wada qararayaa qof farxaya iyo qof qoslaya ma jiro imiga waxa arkaysaa laba qof oo dariiqa maray si qoslayo sheekaysanayo oo midna amal haynin haduu doon mabsuuda waxaas waa maxay waciidaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga marka maasada hoyga raaxada ayaan tiriyay aan maasadaasi waxay oranaysaa inta ugu badanna waxay bartilmaameedku saaran yahay inaynu wadankaynu haysano cid haysataaba adduunka aanay jirin maxayda dhulkaynu ku noolay ilaahay nagu beeray inaan cid haysataaba jirin dhul wada cidhiidhiya maxay hayday hawadii oo kadeedan habeenkii iyo maalmihii oon isu dheeli tirayn wax kastoo aan fahmi waayey baan soo arkay nin waynoo qof weynna hadduu sahan tago waa inuu waramo marka waa warkii aan soo celiyay markii aan sahan tagay warkii aan keenay waa kan marka halabuur hanaankiisa iyo heegu socodkiisu hidaraac hadii aanu noqon waalidu horseeday ama hoodo ku gaara iyo hiba lagu siinin hurgumada jacaylka iyo hadaan hadima ku geynin hurgumada jacaylka iyo hadaan hadima ku geynin ama faraxadayn weeyo hoos u xulay laabta amma ciil haraaciyay qalbiga hadima soo tuurin hawlu yari laguma helo murtida halabsigeed laakiin dhalinyarada waxaan idhi dhalinyay hankii nii foga hoos maxaa u celiyey higsigiina noloshiiyo hamigaya horqabateeyey hoodiyo nasiibkiina dihiya hugow sheegay haleelada dhalaysay candada hogorka soo tuurtay hadday maanta qudhan tahay baraha loo hirdamayaaye halacsiga haraacina hubsada libinna soo hooya أحمد محمد محمود أحمد كوب تلفزيون كفتاس 24 مقالة هرقيسة.